tiyadoo ay dalka ka jirta xaalada abaareed oo aada u baaxad weyn taasi oo galaafatay duunyadii ay lahaayeen dadka ay sida xun u saameysay abaartan magacyada badan ay ula baxday bulshadu madaxweynaha somalilan ayaa markiiba magacaabay guddi uu u xil saaray samato bixinta dadka ay haleeshay abaartu dadaalo badan oo la sameeyey si wax loogu qabto dadkaasi ayaa dadka waxa ka soo yeedhaya qayladhaan ah in wax loo qabto haddaba shacbiga reer somalilan ayaa baafinaya guddiduu madaxweyne silanyo u magacaaway kuwaasi oo ka gaabiyey inay gargaar iyo caawimaad u fidiyaan ummadda tabaalaysan ee abaartu halakaysay guddidan ayay shaqadeedi noqotay inay safaro ugu gaalaabixiyaan dalalka caalamka iyo kuwa jaarka la ah somalilan kuwaasi oon la garanayn waxay kasoo qabanayaan cabdiraxiin axmed mahdi telefishinka caalamiga ee calson t v magaalada hargeysa